faraxsanahay in qorshihii waxbarashada galmudug ee shanta sano ee soo socota aan maanta halkan kusoo bandhigno mudane madaxweyne. Qorshahan maalintii aad aniga iyo wasiirka kale xilkan oo kale wareejinaysay, haddii aad xasuusatid, qorshihii aan ku ballan qaaday oo ahayd in horta xogta waxbarashada galmudug la helo, markaas kadib laga shaqayn karo in la garanayo markaas wixii la soo maray iyo meesha loo socdo, inaad xasuusatid ayaan u malaynayaa. Madaxweyne, madaxda galmudug dhammaanteed qorshahani wuxuu ku hagayaa oo ay arki karaan buugga maanta aad haysatid, sida ay maanta galmudug ay tahay oo sax ah. Runtii niyad jab ayay aad u tahay in wax ka yar 800 ay ilmaha galmudug ay waxbarasho ka aadaan. Mudane madaxweyne, 92-daas kale 800 shartooda waxaa kaaga dhiman inta ay soo qaan gaaraan kaliya. Ayagaa dadka dhibaataynaya, ayagaa shartooda la soo koraya, ayagaa ummaddan dhan dabagadinaya. Waxaa loo baahan yahay sidii looga shaqaysiin lahay oo madaxdiinna sare aad beesha caalamka uga dhaadhicin lahaydeen xogtaas la soo aruuriyey in meel la saaro. Mudane madaxweyne, xogtan la aruurinayay wasaaradda waxbarashada galmudug deeqbixiyaashii ay weydiisatay inay xogtaas aruuriyaan waxay u madax bannaysay si xog lagu kalsoon yahay loo helo in la yidhaahdo adigu ka shaqeeya. UNESCO iyo GBE iyo dadkii ka shaqaynayay khubradoodii iyo khubro Soomaaliyeed oo kuwa ajaanib ah iyo kuwa Soomaaliya isugu jira ayay u dirsadeen. Xogtaana waa xog reliable ah oo la isku halayn karo, oo maanta cid kasta oo bani aadan ah oo u baahan inay galmudug wax ka caawiso, galmudug waxa mudnaanta waxbarashada ugu jira iyo baahiyaha ka jira iyo duruufteeda iyo heerka ay meel kasta ka joogto waxay ku caddahay halkaas. Waxaana rajaynayaa in laga wada shaqeeyo. Mudane madaxweyne, halkaas waxaa ku qorneed waraaq qorshe kasta oo la samaynayo layskama sameeyo ee waa inay caddahay dowladda qorshaha samaysatayu waxa iyadu ay ka ogoshahay inay uga qayb qaadato. Halkaas waxaa ku qoran lacag aad u yar oo istaraatiijiyadaas dhan fulinteeda 500 ah. 500-taasna waxaa laga rabaa dowlad goboleedka galmudug inay commitment-igii ay gashay oo ay dhaheen yaa idinka bixinaya markii nala yiri inta kale dowladdanadu 500 ay awooddahan dhahnay. Taas waxaa la rabaa inay dowladdu ay ka dhabayso oo waxbarashadu ay mudnaanta u noqoto dowladda galmudug, si arrintaas looga gaaro ilmahaas la idiin sheegay oo waqtigoodii ay wax ka faa'iidaysan lahaayeen ama duruufo kala dhaceen ama qarashka waxbarashada iska bixin waayey. Waxaa la rabaa in la gaaro oo markay ugu yartahay galmudug hadda wax dhowr kun oo iyaguna ay waalidiinta Soomaaliyeed ee reer galmudug ay lacagtooda baxsadaan ayaa jooga iskuullada. Ugu yaraan 30,000 oo macalin waa in galmudug laga helo, sidii qorshihii lagu heli lahaayna halkaas ayay ku caddahay. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan bogaadinayaa kasoo qaybgalkiina. Mudane madaxweyne, qorshahan keliya, intaas keliya maahane, wuxuu koobayaa oo harmonize garaynayaa in hay-aduhu si fadaq-fadaq ah ay qoloba meeshay rabaan ay wax ka sameeyaan. Wuxuu ka taxadarayaa, wuxuu ilaalinayaa, wuxuu xakamaynayaa in resource duplication la sameeyo oo khayraadkii ama wixii ama deeqdii Soomaaliya loogu talagalay ay koobmi weyso oo qoloba meeshay rabaan ay wax ka sameeyaan. Mar kale waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax nala samaynayso qorshahaasi ku cadyihiin, haddaad garab martidna macnaha galmudug aqbali mayso. Wixii aan u baahnayn in nalala qabto noo imaaw, xilligii hore oo aysan kala caddayn maxaa nalala qabanayaa iyo maxaan nalala qabanaynin, waa laga soo gudbay wixii nalala qaban lahay oo waxbarasho la xiriira dhinac kasta oo ay noqoto. Halkaasay ku caddahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa bismillaahi raxmaani raxiim wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirada kale ee fadhiya meesha, maamulka caasimada iyo gudoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale ee meeshan fadhida, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed waa ilaahay mahadiis. Haddii qorshihii 5 ee waxbarashada galmudug maanta lasoo bandhigay, qorshahaas oo ay ku jiraan waxyaabo badan oo faa'iido u ah
guud ahaan waxbarashada galmudug. Waxbarashadu waxay muhiimad weyn u leedahay horumarka bini'aadamka. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Wasaaradda waxbarashada galmudug waxaan uga mahadcelinayaa dadaalkii ballaarnaa ay soo gelisay waxbarashada galmudug. Runaantii waxaan ahaa masuulkii u kala wareejiyey wasiirkii hore waxbarashada iyo wasiirkan cusub. Maalintaas wasiir dhowre wuxuu ballan qaaday qorshahan shanta sano inuu soo diyaarin doono. Waana ku guuleystay wuuna soo diyaariyey. Waa uga mahadcelinaynaa inuu waajibaadkiisii ka soo baxay. Sidaas si la mid ah wasaaradaha kale ee galmudug waxaanu ka rabnaa ilaahay hadduu yidhaahdo qorshahooda strategic planka oo shanta sano ah inay ku soo dhammaystiraan inta sannadka ka dhiman labadan bilood gudahood. Ilaahay hadduu yidhaahdo wasaarad aan qorsho lahayn ama balaan lahayn wasaarad ma ahan xaqiiqdii. Wasaarada badan baa shaqo fiican ka wada oo meel fiican ay u maraysaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dedejiyaan oo aysan sannadkan la dhaafin. Ilaahay hadduu yidhaahdo by December dhammaadkeedaba qorshihii shanta sano ee soo socota ay wasaaradaadu ku hogami lahayn inay soo bandhigaan. Sidaas si la mid ah qorshayaashaas wasaaradaha waxay u gudbinayaan wasaaradda qorshaynta oo iyaduna ka soo samayn doonta qorshaha guud ee dowladda galmudug shanta sano ee soo socota, kaasoo lagu lifaaqayo ama lagu xiriirinayo qorshaha qaranka Soomaaliya ee NDB 9-ka ama 10-ka midkood. Intaa bacdigeed waxaan ka mahadcelinayaa shaqada qiimaha badan ee guud ahaan galmudug ka socota iyo wasaaradaha shaqada fiican qabtay dhammaadka sannadkan. Ilaahay hadduu yidhaahdo wasaaradaha shaqooyinka fiican qabtay abaalmarino ayaa jiraya. Ilaahay hadduu yidhaahdo wasiirada waa is yaqaanaan, kuwa jiifa iyo kuwa waddankan u shaqeeyey isla xisaabtan baa jiraya. Ilaahay hadduu yidhaahdo wasiir walba ha is adkeeyo, shaqo fiicanna ummadda ha u qabto. Ummaddana waa ummaddan u dhaarannay. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waa mahadsantiin ka soo qabulkiina. Shirkana waa inoo xiran yahay.